aad buu ugu mahadsan yahay khudbadaasi quruxda badan ee uu noo soo jeediyey madaxweynaha maxkamadda cadaaladda adduunku. maadaama xafladdan ama munaasabaddan ay tahay dabaaldeg, aynu ugu dabaaldegayno guulaha ay gaadheen qaybo ka mid a bulshada Soomaaliyeed, waxaan jeclahay fanku maadaama uu yahay qayb weynna uu ka qaatay horumarinta dhaqankeenna iyo afkeennaba inuusan ka maqnaanin meesha. waxaa inoo jooga fanaaniin waaweyn. waxaan isku dayi doonaa inaannu isku dhex darno fanka afka Soomaaliga iyo fanka fanaaniinta Soomaaliyeed ee afafka kale ku heesa. intaba waxaa inoo jooga Jerry Nimco Yaasiin iyo sidoo kale Lemis. waxaan haatan ku soo dhoweynaynaa si aynu u dareenno inaynu dabaaldeg ku jirno fanaanadda weyn. waa fanaanad Soomaaliyeed, waxay ku heestaa luuqadaha qalaad ama afaf fara badan. waxaa gabadha la dhaho Jerian Hersi ayaan jeclahay inaan soo dhoweeyo hadda. Jerry Hersi, That was an amazing speech. Thank you so much. You left the stage and I felt totally empowered, and I'm sure the rest of the room did too. That was amazing from President Yusuf, President Abdelkhawi Yusuf, sorry. All right, so coming up next to make an amazing performance, we have Sherry. This is an exclusive song, by the way, guys, so this is especially just for you guys. And the performance, I can't actually name what the song's called. I can't pronounce it in, but it means what I think about, right? Along the lines of that. So coming to the stage next to perform, we have Sherry. Thank you so much. caafimaadka dabeylaha caafimaadka daryeel iyo degenasho dalkayga maxaa diiday dalkayga maxaa u diiday
quieres sentirle antes de irte. Yo tuve miedo, mi olita pudo me prevé. Está de cine y es calle era el tema que no. Ores no me iba. Thank you so much. I really appreciate it. Amazing.